dadkii ka murgi lahaa annagana waxaan ku dhex baaba'nay laba qolo dhexdood laba dibiyo hardamaya ayaan dhexdooda ku baaba'nay qolo kuraasi ka luntay oo waalan majaaniin ah kuraas baa waa shay miyir kale ma leh ama inuu ku fadhiisto ama inuu dhinto oo taga mooyaane miyir kale ma leh majnuunka kuraasta iyo jagooyinku waaleen waa qolo dan qabiilla kama shaqeeyaan dan gobolla kama shaqeeyaan dan wadanna kama shaqeeyaan laakiin waa danayste kursigaasay ka gashay maalinkuu helana waa xasilayaa maalinkuu waayana waa dagaalamaya goormuu kaasi noqday mid ummad u taliya goormuusan noqday mid masaalix ummadeed xambaarsan fi'ada labaad iyo kooxda labaad waxa weeye waa niman ganacsato ah oo ummadani u afduuban tahay oo haddii nidaamka ummadda u soo noqdo rumaysan jaanisyo fara badan oo haystaan iyo tuubooyin meel ugu jiro nuugayaan inay ka baaba'ayaan sidaas daraaddeed nidaam oo dhan bay la dagaalamayaan inuu wax soo noqdo ummaddan isku soo noqotay la dagaalamayaan waxoogaa dhaqaalana waa haysteen oo xaraam ku soo gashay war ma labadaas qolaan u afduubnaanayna ayna almasaalix markaasaa waxa weeye maalinba meel maalinba qaab maalinba weji maalinba si annagana waxaan ka dhammaan laanahay meeshan inaanu taxliilinno oo koox la safanno oo nuqolo la safanno oo qolo u dabacno war yaa lumaya dalkii baa lumaya oo ummaddii baa lumays oo masaalixdii baa lumays oo culayska saaran fiiri oo meesha la yaallo fiiri ma waxaa kuu quman inaad maanta mid safiih ah intaad garab istaagta aad afkaartiisa taxliiliso calashaan reer baa kaala dhexeeya calashaani kooxnimaa kaala dhaxaysa calashaani deegaan baa kaala dhexeeya war maxay taraysaa 30 sano ku dhowaad baa waxaa ku soo jirteen hadday meel idin gaarsiinayso in sheekadii cusub maalinba dhinac loo dhigo oo cuquusha yani waxa weeye la rogrogo oo nala wareeriyo iyadoo masaa'ibtaas oo dhan ummadda haysato annagana aanu fadhi ku dirirka ka taxliilino oo meel walba gasho oo culimadii ay saan noqdaan oo talabatul cilmigii saan noqdaan oo khaasadii ummadu xataa ka fayoobaan weydo waa wax aad looga naxwa ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu ummaddan caafiyo oo caafimaad u soo dejiyo oo quluubteeda isu keeno oo ilaahay qabyaalada ka saaro oo rabbi inta mataamicda iyo danaha khaas kale ilaahay inuu ka qabto oo allah tabaaraka wa tacaala inta lunsan inuu ilaahay soo hanuuniyo ka ilaahay uusan hanuun ugu talagelin ilaahay si degdega inuu halaago ilaahay midkuusan ugu talagelin hanuun oo ummaddan dhibkeeda ka shaqaynaya kuna danaysanaya ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu si degdega u soo qabto